waxaan jeclahay ama aan jeclaystay inaan caddeeyo masaa'il dhowr ah, ilaa 8 masalo oo ka dhalatay ciidii la kala ciiday sanadkan 2020-ka ama dhanka hijriga 1441-ga. Masaa'ishaas oo runtii su-aalahoodu soo noqnoqdeen, dadka qaarkoodna siyaabo kala gedisan ay uga hadleen ama siyaabo kala gedisan ay u fahmeen. Inaan caddeeyo ayaan ugu talagalay. Dabcan masaa'ishani sanadkan keliya maahe, mar walba ay soo noqnoqdaan, horeyna waa u dhaceen. Tafaasiil siyaada inaan ka bixinno ama faahfaahino waqti dheer bay u baahan, laakiin si kooban baan jeclaa insha allahu tacaala inaan uga hadlo. Marka hore, intaanan gelin ka hor dhac ahaan, waxaan dhihi lahaa masaa'isha diinta ku saabsan, shariga ku saabsan, waxaa laga maarmaan ah ruuxa ka hadlayay in uu sharciyeeyo oo saleeyo oo tacsiiliyo oo uu u celiyo ama nusuustii ku soo aroortay, hadday Qur'aan tahay, hadday sunno tahay, u celiyo kutubtii fiqhiga iyo culimadii fiqhiga iyo culimadii sunnadu say uga hadleen. Qaabkaasaa masaa'isha diinta loo waajahaa. Noocay dooni ha noqdeen, dadku marka waa laba: dadna waa dad caama ah oo muslimiin ah oo masaa'ishan aan baari karin oo ka sal gaari karin, dadna waa dad culimo ah oo wax baari kara, ogaan kara masaa'isha, aqoonteedii meeshay ku taallo ka sal gaari kara. Ninka dambe oo ka sal gaari kara waxaa laga maarmaan ah inuu masaa'isha baaro oo raadiyo oo maxaa ku soo arooray culimadu say uga hadleen, maxay ku kala aragti badan yihiin, maxay isku waafaqsan yihiin. Bacda baxthi iyo baarid kadib, wixii u soo baxay inuu ka diin dhigto dadkana u sheego. Dadka kale ee caamada ah ee masaa'isha aan ayagu baari karin oon awooddeeda lahayn, iyaga waxaa laga maarmaana masaa'isha diinta guud ahaanba in ay weydiiyaan cidda ay aqoontiisa iyo alla kacabsigiisa ku kalsoon yihiin, oo ahlu dhikri iyagu markaa ay u arkaan, fas'aluu ahla dhikri in kuntum laa taclamuun, kadibna wixii uu u sheego inay ka diin dhigtaan. Innamaa shifaau lciyi su'aal, miduu nabigu alayhi sallallahu alayhi wasallam, ruuxa aan wax garanaynin daawadiisu waa su'aasha, kadibna wixii loo jawaabay inuu qaato, maadaama isagu uusan mas'alada ka sal gaari karaynin. Taa waa mid. Waxaa khalad ah dad aan gaadhsiisnayn inay mas'alada saleeyaan, inay sidii culimo oo kale mas'alada uga hadlaan, oo ay booskii dadka ahlulcilmiga oo kaleeto intay fadhiistaan fatawi khaldan inay ummadda siiyaan waa qalad. Sidaas daraaddeed intaas horta hordhac baan u leeyahay. Intaa kadib, masaa'isha aan doonayna caddeeyo waxa weeye, san horeyba u sheegay, masaa'il ka dhashay ciidan la kala ciiday, muslimiintu ay kala ciideen. Horeyn waa kala ciidi jireen oo taariikh ahaan way soo jirtay. Masalada hore in doonay inaan caddeeyo marka waxa weeye, bisha dhalashadeeda ama tan Ramadaanka ha noqoto ama Tashawaal ha noqoto ama midda xajka ee Dilxija ha noqoto, bisha dhalashadeedu maxaa lagu sugaa shareecada marka la yidhahdo iyo diinteenna? Jawaabteedu waxa weeye, saddex mid ka mid ah ayay ku sugnaataa. Masaladana waa masale caano la yaqaano weye. Ta koowaad ee bisha ku sugnaato waxa weeye, ama dariiqa koowaad ee bisha lagu sugo, waa in si toosa ruuxu u arko isagu. Suumuu liru'yatihi waaftiruu liru'yati nabigu sallallahu alayhi wasallam, aragtida bisha ku sooma, aragtideedana ku afura. Taasi waa dariiq adiga arkay, xataa keliga haddaad aragto ood hubsato inaad ku soonto wey. Dariiqa labaad, bishii maalinkii la filayay, galabtii la filayay, waa la arki waayey. Soddon beri baa la dhammaystirayaa. Soddonkii beri markii la dhammaystirana waa la afurayaa, waa la ciidayaa. Hadday Shawaal tahayna oo soon soo galayana waa la soomayaa.
iyadana xadiista nabiga ku cadahay sal alla alay wasalam oo rasuulku wuxuu yidhi bishii hadday idinka qarsoontood arki weydaan tirada soddon dhammaystira. Markaa haddii soddon la dhammaystiro ama bishii ha la arko ama yaan la arkin waa la afuri. Hadday bisha dhammaanaysa ay tahay Shacbaanna waa la soomi, bisha dhammaanaysa hadday soon tahayna waa la afuri, maadaama soddon beri ee muxuu ahay bishii la xisaabiyey. taana waa dariiqa labaad oo xadiista nabiga sal alay wasalam baa ku cad, waana masale laysla ogolyahay inta badan culimada. Dariiqa saddexaad oo ay ku sugnaato waxa weeye inay dad arkay soo sheegaan. Dadka arkay baa laba mid ah. Marka dad fara badan oo meelo kala duwan jooga oo aan is arkin oo aan heshiin karin oo wax isku waafaqi karin oo meelo kala fog oo kala duwan jooga inay soo sheegaan, tiradooduna badan tahay. Midda waxaa la yidhahdaa waa tawaatur, bal ama istifaada la yidhaahdaa. Macnaheeduna waxa weeyaan waa yaqiin. Mar hadday dadku aada u bataan meelo kala gedisanna ay ka soo sheegaan, waa xaqiiqo yaqiin ah oo aan shaki geli karin. Isla taa waxaa ku jira qodob kale isagana, dadka arkay ma badna, laakiin bishii Ramadaan inay dhammaatay baa waxaas sheegay laba ruux oo muslimiin oo caadiliin ah. Ayadana jamaahiir ahli cilmi siday qabaan laba ruux oo muslimiin ah oo lagu kalsoon yahay hadday sheegaan bishii Shawaal inay arkeen, ayadana waa lagu afurayaa, aragtidoodana waxbaa lagu qaybsanayaa. Waxaa la mid ah iyadana sidoo kale bisha Shawaal, markay bisha waxaan Shacbaan dhammaadkeeda Ramadaanna dhalanayo, hal ruux oo muslima hadduu sheego, iyadana cala saxiix xadiiska nabiga sidoo ku sugan, culimo badanna ay qabaan Ramadaan waa lagu soomayaa, waa marka bisha la soomayo. Laakiin marka laga afurayo waxay u badan yihiin laba ruux iyo ka badan inay soo sheegaan. Almuhim, soo sheegidda bisha haddii la soo sheego laba ruux iyo ka badan ay soo sheegaan, iyadana waxay waa dariiqa saddexaad oo bishii waa lagu soomi waana lagu afuraya. Maxaa ku tusaya axaadiista nabiga ku cadahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh? waxaa ka mid ah xadiidkaas abuu maalikin alashjaci xadiid uu warinayo, wuxuu leeyahay xuseyn ibnuxaatirin ajadali ayaa ii waramay buu leeyahay, amiirka maka ayaa khudbeeyey, markaas wuxuu yidhi cahida ilayna rasuulullahi sal alay wasalam an nansuka liruya, nebigu wuxuuna amroo nagula ballamay inaanu ku cibaadaysanno ku ciidno aragtida. Fa in lam narahu, haddaanan arkin oon arki weyna bishii, wa shahida shaahida cadlin, laba ruuxo muslimiino caadilaana cadaalad ku sifaysan oo aan lagu ogeyn wax xumaan ah, laba ruuxo muslimiino caadiliinana ay sheegaan inay arkeen, nasaknaa bishahaadatihimaa, qiraalka iyagu qireen inay arkeen ayaanu markaa ku cibaadaysanaynaa oo ku afuraynaa oo bisha ku soomaynaa oo ku ciidaynaa. Waa laba ruux, nebigaa sidaana amray buu sal alay wasalam oo na siiyey dardaarankaa na siiyey. Sidoo kale waxaa jira xadiidka cabdullaahi ibnu cumar oo xadiidka abu daawuud iyo geyrkii baa wariyay, waana xadiid saxiix ah. Kaa hore xadiidka cabdullaahi ibnu cumar wuxuu leeyahay taraa annaasu alhilaal, dadkii baa bishii raadraadiyay inay arkaan bay isku dayeen, fa akhbartu rasuulullahi sal alay wasalam anii ra'aytu fasaamahu, markaasaa nabiga waxaan u sheegay inaan anigu arkay haddaana cabdullaahi ibnu cumar, markaasuu nabigu ku soomay aragtidaan u sheegay, wa amara annaasa bisiyaamihi, dadkana wuxuu amray inay soomaan. Iyadana abu daawuud iyo geyrkii baa wariyay, waana xadiis saxiix. Marka bisha dhalashadeeda markay Ramadaan dhalanaysay, hal ruux aragtidii buu nabigu sal alay wasalam kuna soomay, ummadana uu ku soomiyey sal alay wasalam. Bisha Ramadaan markay dhammaanaysayna, nebigu sal alay wasalam wuxuu dadka ku afura laba ruux oo caadiliin oo muslimiina hadday soo sheegaan ku afura buu nabigu sal alay wasalam amarkaasu ummadda siiyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Masaladaasi horta waa masalo oo saddexdaa mid ka mid ah hadday sugnaato sharcan masaladu waa caddahay. Bishii baad aragtay, soddon baad dhammaystirtay intaad arki weyday, dad baa soo sheegay, laba ruux u yar yihiin, Ramadaan inuu dhammaaday oy arkeen bishii Shawaal,
intaba nusuus cadcad baa ku sugan in lagu afurayo nebigu sheegay sal allahu alayh waalihi wasalam, ma aha sheekhibil baa yidhi iyo wadaadheebil baa yidhi iyo ma aha, waa nusuus nebiga ka sugan sal allahu alayh wasalam. Intaa mid ka mid a haddii lagu afuro marka, haddii maalan 29 inta la soomo bishii la arko oo dad soo sheegaan kadibna lagu afuro, kadibna habeenkii 30 ay ahayd bishii la arki waayo, afurkii la afuray ciiddii la ciiday khalad miyaa? 30 baa maalan la dhammaystay, 30kii markii lagu afuray habeenkii ka dambeeyey ee la filahay bisha in la arkaaba la arki waayey. Waxaan leenahay soonkeenna bilowgiisiiba khaldanaa, waa masaa'il aynu ka hadli doono oo aan soo wadno waay. Tayib, masalada xigta waxay tahay, haddii ay soo aroortay macluumaad ah bishii lama arkin, bishii baa la waayey, meeshii la filayey, ramadaan baa la filayey inay dhalato, waa la raadiyey waa la waayey. Ramadaan habeen maalintii 29 ay 30 soo gelaysay ayaa la raadiyey, waa la waayey. Sidii baa lagu go'aansaday, lagu iclaamiyey, waa lagu soomay. Gadaal baa waxaa ka timid macluumaad sax ah oo sheegaya bishii inay dad arkeen, ama maalinimadii dambe iyadoo la sooman yahay baa warku yimid, ama isla habeennimadii baa warku soo kordhay. Warkaasi ma la qabsanayaa? Mise waxaan leenahay maadaama annaga aanu xalay go'aansanay inaan soonay, warkan dambe dib ka yimid muxuu yahay? Wax jira ma aha, mise warka waa la qaadan xat habeennimaha noqoto, maalinimo iyadoo la soomaya, xataa haddii uu warku yimaado in bishii dad arkeen waa lagu afuri, arrintu say tahay? Mas'aladaasina waa masalo la doonayo iyadan inaan caddayno wareer iyo walaahow ka taagan yahay. Xaqiiqaduna waxa weeye, nebigeenna sal allahu alayhi wasalam iyo saxaabadiisii bay ka sugan tahay ayagoo go'aansaday inay soomaan oo sooman in bishii loo soo sheegay in shalay la arkay, kadibna uu yidhi maanta soonka aada sooman tihiin jebiya, maadaama bishii shalay lasoo sheegay. Xilligu nebigu ka noqonaya waa goorma? Waa maalinnimo, dadkuna waa sooman yihiin. Xalaynimo bishii la arkay oo macluumaadoodu kadib dhacday inay soo gaadho ayaa dib ka soo gaadhay, markaasuu nebigu amray sallallahu alayhi wasallam in la afuro. Xadiidkaasi waa xadiidka Rabci ibn Xiraash, wuxuu ka warinayaa rag adeeradii iyo saxaabadii nebiga ka mid a sallallahu alayhi wasallam. Wuxuu leeyahay ikhtalafa annaasu fii aakhiri yowmin min ramadaan, dadkii waxay isku khilaafeen maalinkii ugu dambeeyey bisha ramadaan bay isku khilaafeen. Faqadima acraabiyaan, laba ninoo reer baadiye abaa yimid. Fashahidaa cinda nabiyi sallallahu alayhi wasallam, markaasay nebiga agtiisa markhaati fureen. Shahidaa billaahi laa ahallaa alhilaala amsi cashiyatan, nebiga agtiisay markhaati fureen oo ku dhaarteen inay bishii shalay galabnimo iyagu arkeen. Shalay galabnimo goormaa la joogaa? Maalintii dambaa la joogaa, waana la soomaye. Fa amara rasuulullahi sallallahu alayhi wasallam annaasa an yuftiruu, markaasuu nebigu dadka amray inay afuraan. Afura buu rasuulku yuri sallallahu alayhi wasallam. Labadan inay warka soo sheegay waa laba nin reebaadiye ah, dabcan socota ah, meel bay ka yimaadeen. Yacni waxa weeye sidaasuu nebigu dadku afuriyey sallallahu alayhi wasallam. Riwaayo kale waxay leedahay dad safaraa nebiga u yimid sallallahu alayhi wasallam oo yidhi annagaa shalay bishii aragnay, kadibna nebiga dadku wuxuu amray inay afuraan. Riwaayo kale waxay ku daraysaa in ay berri subax ay usoo kallahaan salaadda ciidda, salaadii ciidda berri inay usoo kallahaan maantana afuraan, laana maanta ay sooman yihiin maadaama ay dib ka soo aroortay macluumo a la helay in bishii xalay la arkay. Maantay sooman yihiin, nebigu wuxuu ka soo qaaday inay ciid tahay, ciidna in la soomo waa xaaraan bilijmaac. Saas daraaddeed buu nebigu maalinimadii afuriyey, soonkii xalay la qaatay go'aankiisina nebigu waa ka noqday sallallahu alayhi wasallam, lianna macluumadii hore wax ku dhisay macluumadaasaa maqnayd. Macluumadii markii soo gaadhayna nebigu sallallahu alayhi wasallam waa qaatay, dadkana wuxuu amray inay afuraan salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Isla sidaasoo kale waxay ka sugan tahay khulafadii nebiga sallallahu alayhi wa alihi wasallam, muxuu ahaayey iyadana Abu Daawud iyo keyrkiiba xadiidka wariyey. Sidoo kale waxaa sugan sida Abu Waa'il Shaqiiq ibn Salama uu warinayo, wuxuu leeyahay meel la yidhaah Khaaniqiin baan joognay, fa ahlalnaa hilaala shawaal, yacni nahaaran, bishii shawaal baan aragnay buu yidhi maalinnimo.
maalinnimo iyagoo maalinnimo la joogay bishii arkeen. Fa minaa man saama wa minaa man aftar, maadaama maalinnimo bishii aan aragnay, qaarna way iska soomanayeen, soonkoodii way iska wateen, qaarna way afureen oo waxay war bishii waatane maalinba ha ahaatee, bishii waatane in afuriya way afureen. Fa ataanaa kitaabu cumar, marka qoraal iyo waraaq ka socoto cumar ibn khataab khaliifkii muslimiinta abaa noo yimid buu oo dhahaya, ina alahillata bacduha akbaru min bacdin, biluhu way kala wan yihiin, biluhu marka bishu markay dhalanayso way kala wan yihiin xajmigoodu. Faidaa ra'aytum alhilaala nahaaran, bishii haddaad maalinnimo aragtaan, qoraxdii oo dhicinba bishii aad aragtaan oo maalin ay tahay, falaa tuftiruu, ha afurina, soonka ha jabinina, ilaa an yashhada rajulaani annahumaa ahallahu amsi, ilaa inay laba nin ka markhaati furaan inay shalay markay qoraxdu dhacaysay arkeen mooye, oo markaa hadday dad yimaadaan dhahaya shalay markay qoraxdu dhacaysay annaga aragnay bisha, iyaguna markaa maalintaa ay sooman yihiin, cumar wuxuu leeyahay maalinkaasi marka soonka jabiya oo labada ruux ee yimid ee bisha sheegay inay shalay arkeen, soonkiina maanta aad soomantihiin u jabiya. Xadiiskaasina iyo atharkaasina waa athar isaguna saxiixa cabdiraaq fi lmusanaf imaan bishayba, sidoo kale musanafka muxuu ahay darquutni bayhaqi ayma far badan baa warinaya, waana xadiid saxiixu bayhaqi, iyo sidoo kaleeto muxuu ahay xaafid ibn xajar iyo imaam nawowi iyo waxay leeyihiin waa isaguna athar saxiixa. Ayib, su-aashu waxay tahay marka meesha waxaynu fahannay warkan dhahaya ummaddii soon bay ku talagashay oo soon bay go'aansatay oo soon baa loo iclaamiyey, kadib warkan dib ka yimid, maxaad ummadda ugu lugoynaysaan? Warkaasi wuxuu khilaafsan yahay hadyigii nebiga sallallahu calayhi waalihi wasalam iyo hadyigii saxaabadiisa iyo dhaqankii salaf ku khilaafsan yahay. Maxaa yeelay bishu macluumaadeedu way soo daahi kartaa, dad meel ka yimid baa maalin ka dambe iyadoo la sooman yahay sheegi karaa, habeenkii xilli dambe soo dhici kartaa, waqti horaa la ogaan karaa. U fiirsada waqtigii nabiga sallallahu calayhi wasallam, macluumaadu waxay imaanaysaa in bishii xalay la arkay maalintii dambe iyagoo sooma bay u imaanaysaa oo qaadanaya nabigii saxaabadii sallallahu calayhi wasallam. Sidaas daraaddeed ma aha dadku inay hawaraac noqdaan oo sidani ma dhici kartay, sidan way dhici kartaa iyo meehe, waxani waxyaalo horay u dhaca weeye, shareecaduna ay daaweysay oy meel saartay waa. Qodobkaasina waa masalada xigta ee saddexaad oo macnaheedu uu yahay xilli walba, xataa aathaarta qaarkood waxaa ku soo arooray qoraxdu xataa sii dhici karto galabnimadii la joogo hadday dad yimaadaan inay shalay bishii arkeen sheegaya oo lagu kalsoonaado, casarka kadib soonka waa la jabinayaa. Sababtu waxa weye, maalinkaa la soomaya waa ciid, macnaha ciidna lama soomi karayo. Sidaas weye macnaha. Masalada afraadi waxa weeye, oo aan doonayo inaan taabto, kaba soo qaad, soddon beri baynu dhammaynay Ramadaan, soddon baynu dhammaynay, waa afuray. Ama dad baa caddeeyey inay arkeen oo aan ku afuray, kadib habeenkii xigay baan bishiiba arki weynay. Maxaan samaynaynaa? Ma waxaan leenahay soonkeennii horaa khaldanaa, meeshii bilowgeennii horaa khaldanaa? Ma waxaan leenahay dadkii aragtida soo sheegay baa ismoodsiiyey ama been sheegay? Mise habeenka dambe ee bisha la arki waayey la danayn maayo, maadaama soddon la soomay? Ama ma ahee dad lagu kalsoon yahay soo sheegeen oo sheegidoodii lagu afuray, habeenkii dambaa bishii la arki waayey wax ka soo qaad ma yeelanaysa miyaa? Mise waxbaa laga soo qaadayaa? Waa masalada xigta waay. Masaladaas culimadeennu waa ka hadleen, gaar ahaan waxaa ka hadlay alimaamu shaafici calayhi raxmatullah, wuxuu kaga hadlay kitaabkiisa umka ah, asxaabtiisuna sidaasay ku qaateen, way masalada kutubtooda kaga wada hadleen oo ku bisleeyeen raximahumullahu jamiican. Masaladu kutubta fiqiga shaaficiga oo dhan baad ka heli kartaan, waxay leeyihiin oo imaamu shaafici weliba uu umka ku caddaynayaa, haddii bishii ramadaan, idaa qabilnaa fii hilaali ramadaana cadlan wasumnaa calaa qawlihi thalaathiina yowman falam nara alhilaala bacda thalaathiin fahal nuftiru fiihi,
haddii ramadaanku markuu bilaabanayay hal ruuxoo soo sheegay warkiisa aynu ku soonay, warkiisii inagoo ku soconnana soddonkii bisha ramadaan aynu dhammayno, soddonkii markaan dhammaynayna habeenkii ka dambeeyey bishiiba arki weyno, miyaynu afuraynaa mise afuri mayno? Soddon markaan dhammaynay habeenkii soddonaad ayaan bishii arki weynay dheh, habeenkii soddonaad ayaan bishii arki weynay, ma afuraynaayo ma ciidaynaa mise ma ciidaynaba? Alimaamu Shaafici Cali raxmatullah nas umkiisa wuxuu leeyahay waa la afuri. Waxaan kala qaad lahayn habeenkaa macnuhu waxa weeye soddonka aynu soonay oo soddonka intaynu dhammaynay bishii ay dhammaad tahay, bishii in la arkana la sugayay la arki waayey, soddonna la soomay, kala qaad ma laha. Ama samadu iyo hawadu ha furnaato oo daruur iyo boor yuusan ku gudbanaanin, ama ha ku gudbanaado, kala qaad ma leh. Imaam Shaafici asxaabtiisu marka waxay leeyihi, waa midda uu leeyahay Imaam Nawawi, asaxuha cinda almusanif wa jamaahiri alasxaab wa huwa nasuhu fi lumwaay, yacni waxa weeye asxaabu lmadhab intooda badan iyo muxuu jumhuuru lasxaab umkana weliba imaamku uu ku caddeeyey wuxuu leeyahay waa lagu afuri. Maxaa lagu afurayaa? Waxaa lagu afurayaa aragtidii halka ruux uu sheegay bisha lagu soomay ramadaan, soddonna lagu buuxiyey, habeenkii soddonku buuxsamayna la arki waayey bishii. Ma waxaan leenahay been buu noo sheegay soddon hadday buuxsantay bisha waa la arki lahaa, wuu khaldamay? Mise waxaan leenahay ma ahee aragti ruux muslim ah oo la qaad shareecadu ina amartay baynu wax ku salaynay, soddonna waynu ku buuxinay, bishii haddaynu arki weyno yeelkadeeda waynu ku afuraynaa, waynu ku ciidaynaa. Imaamu Shaafici sidaasuu leeyahay, madhabkiisana sidaasaa raajix ah, asxaabtiisuna sidaasay u badan yihiin, waana midka uu leeyahay alimaamu Nawawi calayhi raxmatullah. Madhabka Shaafici hada huwa almadhab, sida madhabku sidaas weeye. Marka mas'aladii culimmadii baa horey uga hadashay, haddii marka billaahi calaykum hal ruux oo muslim ah oo lagu soomay oo kadibna soddon markay buuxsamay bishii la arki waayey, haddii la tuhmi waayey oo la dhihi waayey been buu sheegay, ama la dhihi waayey wuu khaldamay, ama la dhihi waayey wuu nala gooyey, ka waran hadday dad badan oo muslimiina arkeen? Ka waran hadday intaasoo dal oo muslimiina arkeen? Ka waran haddii intaasoo khalaa'iq ah ay soo sheegeen? See loo dhihi karayaa way ismoodsiyeen, been bay sheegeen, dadka waa la gooyeen, say ku imaan kartaa hal ruuxna? Culimmadu waxay leeyihiin oo bisha ramadaan bilowgeedii lagu soomay soddonna lagu buuxiyey, soddonkaa lagu buuxiyey aragtidiisa iyo markhaati furkiisa waa lagu ciidayaa xataa bishii aan la arkin. Sidaa marka la yidhaahdo macnaheedu waxa weeye, sidaa marka loo afuro ama aragti la soo sheegay ha lagu afuro, ama soddon buuxo soddonkoo la buuxiyey ha lagu afuro, hadday dhacdo markaa kadib bishii habeenkii dambe in la arki waayo, maxaa la samaynayaa? Waxaan rabaa inaan idhaahdo shareecadu inooma dirin marba, haddii qaabkii ku afura aynu nidhi ay ku aan ku afuray, qaabkay ina tiri ku afura, haddaan ku afuray waynu aragnay soddonkaan dhammaynay, dad lagu kalsoon yahay oo tiro aba soo sheegaynu ku afurnay, intaa wixii ka dambeeya ma bil weyn baa la arki doonaa habeenka dambe, ma meelaha laga arki doonaa, ma la arki maayo, laynooma dirin? Ninkii cilmigeeda hayana ha keeno, nalooma dirin. Annaga wax weeye daahirka shareecaduna amartay ee xadiista nebiga ku sugani taa iyada waay, aragtidaynu ku afurnay ma ku kalsoonahay? Haa, tayib, soddonkii ma buuxinay oo si fiican oo luhubana ma ku soo bilownay, ama aragti saxa ama markhaati saxa ama soddon oo Shacbaan oo dhammaynay ma ku soo bilownay? Soddonkiina ma dhammaynay? Haa, wixii ka dambeeya xataa bisha in la raaraadiyo waxu loogama baahna. Inaad buur fuushay, inaad raaraadisay, iyo meel heblo waa laga arki waayey, dalka intiis badnaa lagama arkin, iyo waxaas yaa idiin dirsaday ii sheega, yaa diray, xagee ku taallaa? Yaa yidhi raadiya habeenadaas dambe bishii haddayba muxuu nahay dadka ummaddii ciiday oo qaab sharciya oo shareecadu inoo dirtay lagu ciido lagu afuray, yaa yidhi gadaal ka raadiyo haddaad arki weydaan soonkiinni waxba kama jiraan, ciidiinni afurkiinni waxba kama jiraan, ka soo qaada, yaa yidhi xagee ku taallaa?
nabiga may ka sugan tahay, saxaabadiisii may ka sugan tahay, xaggee ku taalaa? Arrin runtii yani ummadda in lagu wareeriyo sax ma aha wax aan la hubin. Waxaan salaysnayn oon cilmiyaysnayna ummadda in lagu wareeriyo ma aha. Culimada nusuustoodii wataa, nabigana sallallahu alayhi wasallam axaadiistiisii wataa, marka hore in layska hubiyo weeye dadka soo sheegaya ma lagu kalsoon yahay in la xaqiijiyo. Haddii la xaqiijiyo oo sidaa lagu soomo lagu afuro, markaa kadib bishii la arki waa iyo way yar tahay iyo weyn tahay iyo laba habeen bay u dhigantaa iyo hal habeen bay u dhigantaa. Adeerayaal, khayr Allah idin siiyo, waxaasi laysuma dirin. Ninkii leh waa laysu diray oo waa laga maarmaana. Hadda caddaynteeda ha keeno, khayr Allah idin siiyo. Waxa laga hadlayo waa masaa'il diiniya oo tafsiil iyo sharci iyo u baahan fiqhigii iyo aqwaashii ahlilcilmiga u baahan. Bal culimada muslimiinta qaar ka mid a, sida alimaamu albayuumi oo shaaficiyada culimadooda ka mid ahaa, wuxuu sheegayaa dad lagu kalsoonyo muslimiinta ayaa sanadihii yani waqtiyadii tegey qaar ka mid a waxay markhaati fureen inay bishii arkeen, iyadoo oo xisaabta falakigii ay leedahay lama arki karo ayay sheegeen inay iyagu arkeen. Waa waxbaa lagu qaybsaday, waa lagu afuray, waxbaa yani wax wey dadkii waa qaateen. Habeenkii ka dambeeyey ayaa haddana bishii la arki waayey, iyadoo hawadu furan tahay oo wax daruurna ayna jirin, wax muxuu ahay bus iyo boodhna ayna jirin oo hawadu furan tahay, baa habeenkii dambe la arki waayey. Iyaguna habeenkii horey markhaati fureen inay arkeen. Wuxuu leeyahay habeenkii dambe haddii la arki waayey waxba lagama soo qaadin oo looma aaba yeelin. Labadii ruux ee muslimiinta markhaati furkoodii lagu soomay, lagu afuray, unbaa lagu socday, iyadii baa lagu ciiday, iyagii baa wax lagu qaybsaday. marka wax waa tan hadda taagan oo kaleeto dadku ay isku wareerinayaan oo kale, way wuxuu ka hadlayay mas'aladaasi iyaduna masale kale waay. Mas'alada shanaad in doonayo inaan baraarujiyo waxay tahay, haddii dadku waxyaalaha caadaysteen iyo meelaha shareecadu wax ku xidhay iskhilaafaan, kee la qaadanaya? Matalan, caadada waxaa ka mid a sida caadiga ah, curfiga ah, mujarabka ah, haddii bishu ay soddon ku dhammaato, habeenka ka dambeeya in bishii la arko bay caadaysteen oo weliba ay weyntoo korayso, way arki waayeen, caadadii aqoon jireen baa suuroobi weyday, waa qodob. dhanka kale, soddon baa dhammaatay oo shareecadu tiri ku afura, dad muslimiina markhaati furay oo shareecadu tiri ku afura, wixii dadku aqoon jireen arki jireen caadadooda ahaa iyo soddon buuxadii oo lagu afuray ama dadkii muslimiinta markhaati furkoodii oo lagu afuray baa isku dhacay, keen qaadanaynaa waay. markaasoo kale laa shaka waxaa la qaadanayaa shareecadu meesha wax ku xidhay, manaadka shareecadu wax ku xidhay waxa weeyaan aragti ku afura, markhaati cad ood ku kalsoontihiin ku afura, bisha soddonkeeda ku afura, halkaasay shareecadu wax ku xidhay. intaa wixii ka dambeeya nalooma dirin in la yidhaahdo kadibna habeenka dambe fiiriyo oo bisha qiyaasa oo hadday markaa noqon weydo sidii aad ku afurteen ka noqda, saa shareecadu ma dhihin. shareecadu waxay noo dirtay saddexdaa qodob, ku afura, ku sooma. intaa wixii ka soo hadhay waa caadaa dadku ay caadaysteen, sidanaan aqoon jirnay, sidanaan arki jirnay, bil soddona inay intaa la egto la wada arko, bil muxuu ahay soddon hadday dhaafto iska bada in caalamka laga wada arko, waxaasaan arki jirnay, waxaad arki jirtay iyo nusuustu meesha wax dhigtay way kala duwan tahay. araggaaga iyo waxaan usoo joogi jiray iyo waxaanu maqli jirnay meel dhigo, maxaa la yidhi oo culimmadu tidhi, maxay shareecadu tidhi, maxay nusuustu tidhi, waxaynu ka hadlayna diin waaye. caado ma aha, dhaqan ma aha, hiddo ma aha, waan soo arki jiray ma aha, waxaan ka hadlayna waxa weeye waa mas'alad diiniya waay. mas'alada diinigaa markaan ka hadlayno, walaalayaal, khayr Allah idin siiyo, saan ku hormariyeyba waa in loo noqdo maxay shareecadu tidhi. marka in la shaki geliyo muslimiin aragti ku afuray ama markhaati ku afuray ama soddon buuxiyey, in la shaki geliyo, laga shaki geliyo afurkoodii iyo ciidoodii calashaani habeenkii dambe bishii maanaan arkin ama habeenkii dambe way yarayd ama laba uma muuqanin, warwarkaasi war saxsan maaha.
warkaasi war saxsan maaha, wax war sharciyada waafaqsanna maaha. Ninkii haya oo wax sharciya u hayowna qaab cilmi ah oo naqli ah oo nusuus leh oo aqwaasha ahlilcilmiga leh intaad uga hadasho cilmiyee mas'alada. Haddii kaleeto waxaan leeyahay walaalayaal, dadka caamada muslimiintoona ha wareerina, wadaadada aan masaladu u bislaynoona khayr allah idin siiya dadka ha wareerinina. Oo masaladan talaata waa masalo cad oo nusuus iyo aqwaashii ahlicilmiga leh oy fardiyeen oy ka hadleen saas hadday dhacdo saa hadday dhacdo saa kulli ay faahfaahiyeen waay meelaheedaad ugu tegaysaan. Saas daraaddeed caadaadka dadku ay caadaysteen iyo hadday iskhilaafaan, yacni wax weeyaan wixii shareecadu ay wax ku xidhay kii shareecadu wax ku xidhay baa la qaadanayaa. Saas daraaddeed baa muxuu ahay culimmada shaaficiyadu nin ka mida Abubakar ibn Xadaad la yidhaahdo oo mas'aladaasi muxuu ahay madhabka ku khilaafay ayuu imaamu lxarameyn caliy raxmatullah ka hadlayay. Markaas wuxuu yidhi ra'yigiisa markuu ka hadlay wuxuu yidhi haada muzayaf gayru macduud min almadhab buu yidhi, waa wax jira maaha buu yidhi ra'yiga isaga. Ra'yi muxuu ahay bishii in la arkay ahayd dii la arki waayey aragtidii hore in lagu noqdo oo la shaki geliyo, war warkaasi war jira mule imaamu lxarameyn saxna waay madhabka shaaficigu sidaas waay, sidaan horeyba imaamka uga soo naqlinay imaamu shaafici caliy raxmatullah. Mas'alada lixaadin doonayo inaan ka hadlo waxay tahay sidaas markaan yani wax weeye intaan ka bixin qodobkaasi waxa weeye dadkii sabtida afuray sabtidana ciiday maxay ku ciideen, maxayse ku afureen? Waxay ku afureen oo ay ku ciideen aragti mustafiid ah mutawaatir ah. Mustafiid mutawaatir waxa la yidhaahdaa tiro badan oon xad lahayn oo muslimiina soo sheegay inay arkeen, meel ma wada joogaan, been iskuma raaci karaan, ismoodsiis iskuma raaci karaan, suurtagalna maa mustaxiil waay. Ilaa galbeedka Afrika, Mauritania iyo muxuu ahay Mali iyo muxuu ahay ilaa Niger ilaa muxuu ahay iyo bariga Afrika oo dowlado kala duwan ah, ummad intaa la'eg oon is-ogeyn in ay sheegaan oo yidhaahdaan bishii habeenkii sabtida annagaa aragnay, ma beenaalayaal bay noqon karaan? Bal isweydiiyo intaasi been ma isku raaci karaan? Bal isweydiiyo intaasi ma isku raaci karaan? Ismoodsiis iyo xidig bay moodeen, dayax iyo xidig bay bishii moodeen, ma isku raaci karaan? Waa wax caqliga bini aadamka iyo curfiga midna aan suurtagal ahayn, waa mustaxiil. Mustaxiilaadka shib mustaxiil waya, mustaxiilba waay, macquul maaha. Shareecadu intaa in ka yar bay wax ku qaybsataa waddamo dhan, ilaa 8-7 waddan oo shucuubtoodii in badani soo sheegeen warkooda iska badaaya shareecadu saan soo sheegnayba. Laba ruux oo muslim ah, laba ruux oo muslima oo soo sheegay xataa meel wada jooga bay shareecadu tiri ku afuro kuna soo. Marka dadka in la wareeriyo walaalayaal sax ma aha. In muxuu ahay masaa'il u baahan xaqiijin in la leedo fuulana runtii sax maaha. Salada lixaad in doonayo inaan halka kaga hadlo waxay tahay waxaa jira wax la yidhahda xisaab falag, nimankan xisaab falakiyiinta ah oo manaasiisha qamarka iyo muxuu dayaxa iyo qoraxda iyo say isula socdaan iyo say u kala dambeeyaan iyo xisaabtan falakiga la yidhaahdo oo hadda maraakiis fara badan lahoo yeelatay muxuu ahay qalab teknolojiya fara badan yeelatay oo laakiin cilmi horeeyey ah. Haddii xisaabta falakiga ay tiraahdo lama arki karo oo raggii culimmadii falagu iyo maraakiistii falagu ay yidhaahdeen lama arki karo, kadibna ay sugnaato la arkay dad muslimiina farkhaati furaan inay arkeen, ma xisaabta falagaan qaadanaynaa mise aragtida muslimiintu sheegan baynu qaadanaynaa? Culimadeenna sunnadu iyo fiqhigu way ka hadleen mas'alada falaga iyo ictimaadkiisa. Waxay kaga hadlaan ninka isagu falag ahaan ugu qancay inay bishii dhalatay asagu ma ku soomi karaa? Cidda uu u sheegay warkiisa ku qancadayna ma ku soomi karaa? Ma bannaan tahay inuu ku soomo? Sharci caamo ummadda lagu wada camimo oo lagu laazimiyo qaabka ugama hadlayaan. Isaga shakhsiyan ku qancay cilmiga na garanaya
ما كوسومي كرا مسكوما سومي كرو ضد وشيغا يوكولاكا عي ما كوسومي كران ما بنان تايب على غالية واجب بيكوتا هما طيب لكن تاسما بهابا إن علمي غفالك غالا كالميستو بلو كالميستو بشي صورة قلبا مرلا أركي مرلا أركي مايو معلومات كيدا لو كالميستو رادين تلا رادين يفير دالا فيرين إن لو كالميستانا أيضا مشكلة مالي لغما هالليو لكن وحان كهالليا أركتي با وحي كسوك ناتقاب شرعية داد مسلمين أركي ويقيرين ودا دادي فالقونا وحي دهدين صورة قلما ما فالقان هور مرينينا مس أركتيدا نبي قاتا إنه يريبا إنه هور مرينينا وحي ليهن علماء الإمام النووي شيخ الإسلام ابن تيمية أي ماذا وحي ليهن نصوص تصريحة هي اتفاق الصحابة وحي تلماميان إن آن حساب تفلكي قال لو خلاف كرين وحي نصوص تشيكتي أو أركتكو صوما أركتكو أفورا مرخاتيكا إيا عدين تأسو أرورتي يددكو قيريان قاتا تأسال قادنا يا علوم تفلق قنا لوما خلافي كرو أرين تاسينا رنتي وصابقة خطر أواي مناطاتكي شريعة وحكو حدي أو أركا أو فيريا أو مرخاتي الرادية أهيد هدي إنتا لقا قورا ليدا ما يفلق با بيني علوم تفلق بيني سي هدي بيني سينا أركتيداني وحبك ما تشيرتو فلق مقدسة وذا دادا فلق وركو ذا صحة تنت ذات أمضن أنا أركتين وحبك متشرو ومخالفة صريحة واي وسعة الله خلافي نصوص الله خلافي واي حي لي مناط كشريعة وحكو حدي مناط أنا هين أديها ضد وحكو حدي وتغيير و و و وقانون قانون بدل واي شريعة وحي وحكو حدي أرك كوسون صدن رمي كوسون dad lugu kalsoon yahay aragtidooda ku soo sharciyada halkaas wax ku xidhay aduuna waxa tiri taas waxba kama jiree falaga iyo wadaadadani waxay sheegan baan ka hormarinayna miyeysan ahayn marka meeshii sharciyadu wax dhigtay intaad beenisood ka guurtay in aad mid kale to ku bedelatay miyeysan ahayn qaababka sidoodaba tagyiirka ku dhaca iyo tabdiilka sharciyada ku dhaca soo qaabkaas oo kulan kuma yimaadaan wa mas'ala halisa waa مسألة فلقة ما لك هالميسان كراه هذه بشي لوايو مسألة كلاواي ما لك عسكان كراه لما عسكان كرايو لكن بشي يقول أركي انت سو الجماهير ومسلمين تا اي أركين انت سو الدولودو دا اي أركين يعني صورة قلع اينا حين اينا يخلط اسكور رعان وبين اسكور رعان واستفادة يتواتر وحالات دا يسكوها فقسين علماء يسكوها فقسين إلا اعتبارين ايو انا دي انتاد بي نساء ترى دا ما يفلقة دي دي وركاسي وصابقة خطير اوه اهد بي هالي صوت هاي سيدة ازدرا ديد وحن ليه هاي مسائشة سيوحيو باهنتا إن ألوغا فيرسودو وحانا مسألة دا كو إبتليسن إن لتقديسيو فلقا إي حساب تيسا ودا دا معاصرين كو إبتليسن قولا فلاسفة أبا كو إبتليسن قولا عقلانيين وأن نصوص تنبو حبو أغين يماشي شرع عدو واحد لكتابا كو إبتليسن وإن تشيري تشيرين عقلانيين الدين تا عقلي قوضي وحي إلتا هاي إيو فلسفة دا كهر مرعي هادا ميهي ويهو الرئيس أني كما دودي مثلاً كهلا يعني لو فهمين فلق سيدي سبا ما لو اعتمادي كرا بشهد دين لوايو ومسألك هلا مسألك هلا وي خلاف كذا إلى هذا بشهد دين لوايو فلق حسابات كيسة محملو قيب سنكرا مسألك هلا وي مالك هالمي سنكرا بشي سيدي لو هلا مسألك هلا وي لكن وحن كهلا يوحوي أركتي شرعي وصقناتي إن لو قتقوا علشان حسابته فلق مسألة دا وي مسألة دا كهلا مسألة دا مسألة خطيرة وي يعني لو الدكتور هذا وي لسكن تشرو يعني واحد يدي وحي كو ابتلي سنبا ومخالفة صريحة ومحو أهي خلاف سن نصوص تشرع على خلاف سواء إيه وليب إجماع الصحابة رضوان الله عليه قضب كالكال وحوي أو إسلامية شاسة فلكيين تلفت هذا وأنا مسألة مهمة فلكيين تا إسكو مرة عان إنت بضن حساب تفلكي معطيات كفلق يوحي على هاي صوص صار يعني إسكو مرة عان ندبع وحشيقة مركز كليه سنتر كلا بينيه مد عالم فلكي يا ورشيغا كو كلا يراد وحبا كما تشرو ومد مد لباد وحان اسو تشوغن مرار فربضان انت يدا هدان فلكيين تو اسكور راعان ميل هبلة بيش اللغا ما اركي كريو انت هاسو خلائق المسلمين اينا يسوغانو اركان دولدوهن وقاتانو كسو مان ايضو فلكيين تي ليهين لما اركي كريو ما
marka falagan la taqdiisinayo lilay xisaabtiisu waa muqaddas ma khaldanto waa ijtihaad bashariya waahid way khaldamayaan waa ismoodsiinayaan waa ijtihaadayaan daqiiq kastoo yihiin si kastay u dadaalaan marar badan waxaa caddaanaysa xisaabaadkoodu inay khaldan yihiin waxaa sidaasoo kale marka in marka nusuusta iyo manaaqaadkeeda iyo meesha wax ku xidhan looga tago arrintaasi waa arrin aada iyo aada iyadana saabiqa khatarteeda la waay mas'aladaas toddobaadan doona inaan ka hadlo waxa weeye mas'alada ku saabsan iskhilaafka muslimiinta inay ciidda iyo afurka iyo soonka iyo isku khilaafaan waa mas'alo xajmigeedii qadarkii qiyaastay lahayd laga badbadinayo waa la bunbuuninayaa asalku waxa weeye muslimiintu inay isla soomaan isla afuraan isla ciidaan la midoobo mid la ahaado asal saasaa fiicnayd laakiin hadday suroobi weydo mas'alada in dabeecaddeeda la siiyo xajmigeeda aan laga badbadinin la buunbuuninin waa lagu kala aragti duwanaan karaa waa la isku khilaafi karaa soonka bilowgiisaa lagu kala duwanaan karaa ciiddaa lagu kala duwanaan karaa maalin iyo laba beri baa la kala dambayn karaa ijtihaadaad waay sidaasayna u jirtay waqtigii saxaabada ridwaanullaahi calayhi sidaasayna ku wada socdeen xadiidkii fii saxiix muslim ree shaam iyo ree madiina kala soomay xilligii saxaabada cabdullahi ibnu cabaas muxuu ahay xadiiskiisa uu ka hadlayo abuu kurayb xadiiskiisii ayib waxaa kaloo sugan sidoo kale atharkii hadda aan soo sheegayna saxiixa cumar ibnu khataab radia allahu tacaala canhu waardaa wuxuu leeyahay abuu waa'il shaqiiq ibnu salama ninkaa taabici weeye wuxuu leeyahay waxaa noo yimid qoraal uu soo qoray cumar ibnu khataab radia allahu canhu annagoo joogna meesha le khaaniqiin bishii ramadaan ayaa markaasi dhammaada marka qaar annaga naga midana way sooman yihiin qaarna waan afuran yihiin buu yidhi falam yacib saa'imu cala almuftir wala almuftiru cala asaa'im dadkaa wada joogee muslimiinta ah ee saxaabadu u badan yihiin ee qaarna afuran yihiin qaarna sooman yihiin ijtihaadkoodu iskhilaafsan yahay wuxuu leeyahay qolana qolada kale ma ceebaynin qolana qolada kale ma eedaynin qolana qolada kale wax kama sheegin qoladan qolada kale muxuu ahay ma muxuu ahay ma xukumin soo maaratay qolada yacni afuranna ijtihaad bay ku afureen qolada soomanna ijtihaadkooday ku afureen oo sidanaa la xoog badnaatay markaasaa kitaabkii cumar noo yimid qoraalkii iyo waraaqdii cumar soo diray baa noo timid oo dhahaysa biluhu way kala wan yihiin ee bisha haddaad maalinnimo aragtaan ha afurina ilaa ay laba ruux soo sheegaan inay shalay arkeen oo ay shalay bishii dhalatay ilaa ayad aragtaan soomanaada buu marka saxaabadii nabiga sal alay wasalam iyo selafkii oo hal meel wada jooga ayaa aragtidoodu ku kala duwanaatay qaarna afureen qaarna sooman yihiin ayib maadaama sidaasoo kale ay tahay masalo noocaasi dabiiciyan ay tahay mas'alada xajmigeeda ha loo daayo muslimiinta ciddii isla jaan qaadi karta oo isla afuri karto isla soomi kartana khayr iyo baraka wey haddii ijtihaadaadku iskhilaafaan oo lagu kala aragti duwanaadana arag kala duwanaantaasi way soo jiri jirtay iyadana sideeda muslimiinta ha loo nabadgeliyo ha laysnabadgeliyo yaan laysku xadgudbin yaan muxuu ahay laysbaadiyeynin yacani waxa ijtihaadaad soo jiri jiray ilaa xilligii saxaabaday soo jireen oo sidaa arrintu ahay maanta oo kale matalan haddaad fiirisaan oo macnaha waxa weye sanadkan hadda aan ka hadlayo 2020 marka la fiiriyo saddex beri baa la kala soomaya maalinkii sabtida ahayd wax oo bishu ay ahayd may ay 2020 ahayd waxaa soomay 7 dowladood oo afrikaan ah dowlado marka la yidhaahdo soomaaliya ka mid tahay ethoobiya ka mid tahay maali ka mid tahay senegal ka mid tahay muritaniya ka mid tahay ivercos ka mid tahay niger ka mid tahay ilaa 7 dowladood oo afrika baa soomay yaa wax dhilaa ayaa afuray oo ciiday sabtidii aragtiyadooda kala gedisan bay yay ku ciideen ayib qolo waa qolada qolada labaadi waxa weeye waxaa qoladaa raacsan yacani dad muslimiina oo laga tiro badan yahay oo waddamadaas gaalada ku nool qaar ka midaa raacay oo iyagana la ciiday oon annaga ka midnahay qolada labaad waxa weeye waa dadka maanta ciidaya oo axad ah oo caalamulislaami siduu u badan yahay ah maantoo axaday ciidayaan 30 bay shalay dhammaystireen maantoo axadana way ciidayaan qolada saddexaad waaba muslimiintu meeshay ugu badan yihiinoo
مسلمين تهندية يا بنغلاديش وحي عيديان السنين تا ما أنتوا أحد وصومين. طيب كيما أنت أحد الصومي هدوه إلى هذا قرادة السنين تا يعني عيدي ساي كي أحد عيدي هدوه إلى هذا قرادة السنين تا عيدي ساي وقلدين وخربين كي سبتي ذا عيدي هدوه إلى هذا قرادة ما أنتوا أحد عيدي ساي وخربين كما أنتوا أحد عيدي هدوه إلى قرادة سبتي ذا وخربين حقا ليين ورسيدا وحمي الآن سلدنا الطبيعة ذا سدا ما سلدوا سوي شري شرتي مسلمين تنا قلوا بالاجتهاد كودا لود دين شري سيد وضع سين ولا لك أهاين نبض لجو وضع أها علم وضع صاحبك أهاين بس إيش الله بدي إسلام نقاش يسوع إسكدر عنيس وإسكدر عن شرين لكن مسلمين تنا علم وضع يساقو كلا راع سناين أقاليم تيرول كي يكونوا لي يساقو كلا راع سناين مشكلنا ما أبورنين مرك مسألة بومبونين تكشرتها هي أجندة يالك هلا هي جهلي هي هو الله صعته أي واحد أبو ريسا إن كنتي وحوي مسلمين تا وحي إسكاب بنانا مشكلة وأنا المشكلة لقى أبور ها يعني وحوي مسائل نوع عصو كلا كشرتها فوق هذا إني مذاهبتي أدو سو خلاف صناعي ويجو سو خلاف صناعنا ولا لك أهاي سيدا سو كلا لدونا يا أنا جانا إنا نورنا قلنا وحي سيدا سو كلا يجو أهاي أنا قلنا سيدا دي بقص عننا ما خلافين ما نخلاف كرنبا مسألة حكتا سديدة أقدم بيسا كلمات كان أنا قلت لك علي عيدا محوا هاي سنة كان يمسعيش كذا شيء مسألة أكتكلدون دون واحد هاي إن العدايو سيدا في يعني وحي وتهاي ضدك مسلمين عالم كمان تكون نول صدح قي وضنا وكلا قادم قي بوحوي وقليها كهوس نول دولدو بشر رادينية oo ku dadaalaya kadibna ilaaminaya oo ogeysiiskeeda bixinaya dadka dawladaha noocaas ku hoos nool waxa sax ah oo fiican dawladahooda ay ku hoos nool yihiin bisha raadinaya ilaaminaya inay raacaan iyaga la soomaan dawladaha ilaamkooda ku ciidan muslimiinta la raacaan aynan garab marin hayeeli مسألة هذه خلافيته مسلمين ضدك أطلينا أي خلافك متك من الرجحان خلافك اسميش وكب حياة وإن مركز للراع مسأيش خلافك هذا بيعدوا ضد الشدوى هذه علماء أي مسألة كون مرنسين هين لكن سلطة يأود الدولة الصاقة شو أي خلافك متك من أي لودي الرأي متك من قاعدته رأيك كله نذري إن للضوضاء علماء كود هذا المويه لكن عمليا مش وكب حياة وحلق هذا يا رأيي مركز الدولة دو أي رجح هذاي كأن كذا مركز القاضي ليها مسلمين تمركز الدولة ده حكوه صنول الدولة ده وحكو قيس صدين أما صهر مرين أما هديب دحين علماء قبته قرروا حي بقبان علماء اختلاف المضالع أركت ذا بيشة ولك عدون كوا كالفوجية وقالوا والب أركت ذا ذي ليه قالنا وحيلين ما هي إسكو أركت عالم كهن نقض حتى قرر ذا قدم به قبته هل أركت هل قوة الصومه وحيليه وضع جمانت مسلمين تو أي كتشران oo dowlad dowlad iyo dowlad iyo inay u qaybsameen ah qolo walba dowladay hoos joogan ha raaceen iclaamkeeda muslimiintana bal hal ilaaliyo midnimada yarta ah tii weynada hadii la waayay halkaas ay ka duulayaan culimada xataa qabta aragtida caamka ah lagu wada Soomaali lagu afuro taas waa qodob waa qolada labaad wax weeye oo muslimiinta kamida waa muslimiin in laga tiro badan yahay waxay ku hoos nool yihiin wadaba gaala ah oo ambisha danaynin raadinteeda iyo gelitaankeeda iyo bixitaankeeda aan shaqo kulaheen waa wax uu dadka leeyahay dadka aqaliyadka leeyahay waa maxay sameeyaan dadka noocaasi dadkaasina waxay sameeyaan haday leeyihiin hay'ado iyo maraakiis u xil saaran bisha raadinteeda iyo kogo aan gaarideeda ayaguna waxay raacayaan say culimadu leeyihiin hay'adkooda iyo muxuu ahaay maraakiistooda iyo culimadoodaasi la joogta ee meesha lagaga tiro badan yahay dalka gaalada ku hoos nool yihiin ay raacsan yihiin diin ahaan ayagaas ayaguna ku xidhmayaan xilligii ay iclaamiyaan ama hadib dhaceen ama ha soo horumareen ama dowlad dowladaha ka mid ah ku xidhmeen ama aragti madax bannaan iyagu ha raadiyeen ayaga iyaguna ha israacaan waxaa timid qolyahaasi ku hoos nool wadamada laga tiro badan yahay muslimiinta
bishana aan danaynaynin haddayna wada soconin oy kala socdaan oy kala soomaan maxaan samaynaynaa markaa? Marka waxaan leenahay muslimiinta dalalka ku nool haddiiba laysraaci waayey oo sidii fiicnayd la waayey, cid waliba ciddii ay isleedahay, culimadii ay isleedahay, maraakiistii ay isleedahay, hay-adihii ay isleedahay, dadaalkooda iyo allakacabsigooda iyo cilmigooda ay ku kalsoon tahay ayay dadweynuhu raacayaan. Markaasi waxa weeye waa muqallidka ee muxuu ahaayey intii ku waajibaysay waayey. Fas'al, weydii marka ciddii aada isleedahay kanaa dadaal roon diin ahaan ku kalsoon tahay aad isleedahay muxuu ahaayey ee waa kula saxsan, kaasaad markaasi aad raacaysaa oo la soomaysaa oo aada la ciidaysaa. Waa haddii yacani dadka aqaliyaadka ee waddamadaas ku nool israaci waayaan, hadday israacaanna yaan la jabinin oo la khilaafino, yacani waxa weeye hay-aadkaasi ay ku midaysan yihiin hal la wada raaco. Ayib, taana waa qodob kale waay. Annaga markaan ka hadlo Kenya ahaan, waxaan aada u tamaninay muddo dheerna ka shaqaynaynay in la helo hay-ad, maadaama muslimiinta Kenya laga tiro badan yahay, dal aan danaynaynin, bisha aan raadinayninna aan ku hoos noolay dowlad ahaan marka la yidhaahdo. Hay-adka muslimiinta matala ayaa waxaan muddo ka shaqaynaynay 20 sano ka hor, waxaan ka shaqaynaynay in la helo jiho muslimiintu sameeyaan oo u xil saaran bisha raadinteeda go'aankana iyadu ka gaadho muslimiinta kalena ay raacaan. Arrinta arrin ku saabsan waxaan xusuustaa 12 sano ka hor Mombasaan u aadnay aniga Sheekh Maxamed Shaah Cusmaan iyo culimaan ku jirno. Mombasaan u aadnay muxuu ahaayey chief qaadiga oon kula kulanay oo aan isku daynay in muxuu ahaayey la sameeyo, waa suroobi weyday. Hay-adka marka muslimiinta madala ama subkim ha noqoto golaha sare ee muslimiinta ee Kenya ama qaadiga ha noqdo, muxuu ahaayey jiho rasmi oo hawshan qaadata oo meel walba muslimiintu meel lala soo xidhiiro bishii la sheego ciddii aragta ku soo hagaajiso ma hayno. Dadaalkeeda weli lagama quusanin, laakiin ilaa hadda ma jirto. Jihada ugu roon waa jiif qaadiga. Jiif qaadiguna marar fara badan bishii oo laga arkay waddanka gudihiisa ayuusan danaynin. Waa midda keentay marka in la yidhaahdo ha la dadaalo, ha la isku tashado. Waa midda keentay annaga inaannu isxilqaano oo bishii intaannu raadinno wixii markaannu xaqiijinno miisaankii shareecada saarno, aan isninahno waa lagu soomi karaa, aan isninahno waa lagu afuri karaa inaan markaa muslimiinta u sheegno u cilaamino, midda keentay waa. Laakiin waxaa aad nooga fiicnaan lahayd inaan helo hay-ad waddanku leeyahay oo hawshan qaadata oo aaliyaadkii iyo waxay u baahnayd diyaarsata oo muslimiintii ay ku soo hagaajiyaan ciddii aragtay oo xaqiijisa, kadibna aan ka wada dambayno oo markaa noo cilaamisa sida waddamada dowladaha muslimiintu ay ka jiraan oo kale, sidaasoo kale booskan noo istaagtaanu jeclaan lahay. Laakiin ilaa hadda kumaana guuleysanin, waana midda keenaysa inaannu anagu isxilqaano intii muddo aba, welina maana ka quusanay dadaalkeeda waa wadnaa. Ilaahay tabaaraka watacaala noogu kaalmeeyo. Warka murtidiisu waxaan leeyahay walaalayaal, waxaan idin leeyahay tashwiishka faraha badan ummadda ha laga daayo, qaska ha laga daayo, wareerka ha laga daayo, ajendayaashan cid aad iskhilaafsanaydeen maanta ku rog iyo dagaalkan hoose iyo yacani waxa weeye ha laga daayo. Ummaddan ciddii wax u sheegaysay ha u sheegto wax sharci ah, soonkeedii afurkeedii ciiddeedii aan shaki la gelinin. Kii sabti soomaynasan soo sharaxnay aragti aan shaki ku jirin oo cad oo aan shaki la gelin karin, ismoodsiisna aan la gelin karaynin, been la isku raacayna aan la gelin karaynin bay sabtidii dadku ku afureen, annaguna aan ku afurnay laguna ciiday. Miisaanka shareecada marka la saarana wax shaki la gelin kara ma aha, waa taxadda ninka shaki gelin karaya meeshuu ka gelin karayo u baahan tahay. Marka laga tago muxuu ahay ismoodsiiska iyo hadalka caamada, marka laga tago qaab cilmi ah in shaki loo gelin karo ummadda intaa leeg aragtideeda bay u baahan tahay. Waxaa qariib ah nimanka falakiyiinta inay yidhaahdaan waxay arkeen bishii ma ahayne, xidig bay meesha ka arkeen. Waa war qariib ah. Muslimiinta intaa leeg 8 dowlad 7 dowladood oon is-ogeyn inay kala garan waayaan bil iyo kala garan waayaan xidig kala garan waayaan, waa wax qariib ah. Xataa qaar ka mid a inay waxay tilmaamayaan bishu dhanka ay u foorartay
ما كونفور بي أفورتي مس واحد أفورتي وقوي بي أفورتي حتى شرحيان يعني. ما حدق با فورتا وعانا الشبه تصيص وما لدينا عانا الشبه تلهانة سياس تلاديد يعني واحد خرافات كان نوعا سوكلا ومدى إن لقوة ريريو صح معها داد كاسينا واحد يكون سومين أركتي إيو مرخاتي فور استفادة إيو تواتر أو خلاف وسجلي كرينين داد كمانتو أحد عيدنا عيدينا إيقونا اجتهاد كودية الددال كودية عيدين قولا دا صد بريئو إنا قدن بيسو السنين عيدينا إيقونا أركتي دو اجتهاد كودية عيدين كلنا إله عيد دو دي صون كودة ها أقبلو تشويش كمركة هي قسكة إن أون يعني وحوي آن إلى هذا لأنه وحبتي سؤالها وحبتي ضدك وريرسن وحبتي ضدك دقالمية وحبتي ضدك محوها اسمه سيسكو كل عي ضدك لما قلينا إن يعني تشويش بدن بقى أمد الجلي وحنا يمركا تشويش ما تشيره نقول بمشي أون اجتهاد كيس وكلك في يمشي اجتهاد كيس النقضي وأكو صحيح هاي طبعا عدد مسألة نواصدة سيدا سين سواء هنشرتي أننا جانا وحبك ما بدلي كرنو وحكى في عن دان وجب جوري كرنا وكب جورينا إن شاء الله تعالى لكن هدي وحكى في عن لوايو أنت إذا يصير أي تهي مسلمين تو ولا لها قوة هذين نبض هالقوة هذا نول بتيسي وقاتي إلهي تبارك وتعالى هو فشي خيرك سيدا أنا هالقوة ذا الصعدة يعني وحويان خلاف كان يضاد يقتشعدا السوشيال ميديا يدقال كان شارع يوحن صعدنا هل يسكت يو وحن نفع الدون يمد آخر مد نملها سأل دنا إيه الكذا هاللود دايو إلهي تبارك وتعالى توفيق ده هنا وافتشيو وحن أنت قدر لها وكوجب جميل لها مسألة قدام بيساع صونك شوال ونبي يقول صلى الله عليه وسلم كي رمضان صومي لحبريو شوال أنا الراعي سنة كصونك سوى سنة صومي بيقول لجنته لأن سيد النبي يقول صلى الله عليه وسلم العشرة الحسنة بعشر أمثالها رمضان إنا صومنا وحقول لجنته طوام بلاد ويران طوام بلاد بيقول لجنته sanadkii marka laba bilood ba ka dhiman lix bari oo shawaal marka soonto oo iyadana 10 lagu ugu dhufto waa lixdan bari sidaas aad labadii bilood ee sanadka dhimaadna ku soontay kaana ka siyaami dahri way sanadko dhamaad marka soontay ajirkeeda lagu siinaya marka lixda bari laazima horta bisha in lagu xijiyo soo soon ramadaan haduu dhamaado in lagu daba qabto laazima muhiimadu wax weeyaan bisha shawaal lix bari oo kamid bisha aakhirkeeda han noqoto ama dhexda han noqoto ama bilowga han noqoto ما أنت ما دام أحد هيد مركز سؤال بدهم بقى يقول إيمانه ضد كي السبت إذا أفرج أحد ما بالله بكران شوالك ما دام ضد مسلمين ولي بين بدن مسلمين تكم إذا أي عيد يعني ما أنتوا أحدها واحد في عن صون كشوال إندي بلوديو وسنين تلاقي باللعبو هو هاي أما حد يبي ثلاثة اللي قصي باللعبنا قصي في عن ما دام سنين تبي مسلمين تغير كم إذا عيد يعني مركز مسلاه سنة يدنا سيدا سوي إلهي التوفيق دعينا وفتيه جزاكم الله خيرا سيشا سان ربيو حقاين أن دول استاغوا عدهيو ولا هو فربضا كرد الشيء يبوغ فربضا لبدا بري سؤال بدا نايكي مادين إلهي تبارك وتعالى عماشي إنها قبلو عيد دين العيد بركي سان الله كردقو مسلمين تن إلهي تبارك وتعالى التوفيق دعينا الله وفتيه إلهي تبارك وتعالى وضعيقا إيا حالة دان أي مسلمين تم أنت كسو غيهين كفي عن ومن نمو يقرن نمو يود الشر يأود إله تبارك وتعالى هو بدله هذا بالله التوفيق وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه.